madaxweynaha Soomaaliya ilaa mudane axmed maxamed maxamuud filaya ayaa maanta booqasho ku tegay goob ay dad shacaba lagu daweynayey oo ay ku daweynayeen dhaqaatamacadda carabta ka socotay oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa. Waxaa madaxweynaha ku weelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Saleemaan Ciise Xagle Tusiye oo madaxweynaha ugu warbixiyey dhaqaatiirtan shaqada ay qabanayaan iyo muddadii ay dalka ay ku sugnaanayaan. Mudane madaxweyne, waxaan si aad iyo aad u weyn kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee ciriiriga ah, siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan isugu jira inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Madaxweyne, muddadii yareed ee dhowrka cashaahayd ay joogeen waxay isdiiwaangeliyey horta markii hore 5,000 qof. Ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2,000 oo qof. Waxaa u harsan 3 maalmood, waxaan ku rajo weynahay 5,000 inay arkaan insha Allah. Madaxweyne, waxaa kaloo waxa weeye sida aad aragtay ku sheegeen xanuuno kala duwan bay daweynayeen caruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kale badan. Waxaa madaxweyne kale oo farxad weyn u ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay la shaqayn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kasta oo ay uga baahdaan. Marka si ay khibrad noogu helaan, moral supportna ay ugu noqoto, aad baan mar labaad ugu mahadcelinayaa dowladda Imaaraadka iyo dhakhaatiirtan iyo Dr. Caadil iyo tiimkiisaba. aad iyo aad baad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay idinla qabtaan leenahay gacan buuxdana weynaysiinna waxaanu idinla qaban karna idinla qabanana.